heestan aan caawa sido waxa iska leh ereyadii laxanka qamar suugaani miskuna cabdifataax sabsab nasnaadu salaamaan. Heestan magaceeda waxaa la dhahaa ka yaabo yaab dhammaystay. Heestan waa la yaab, bal waxaan rajaynayaa inay bulshadu nala dhegaystaan. Maya abwaanka yaab dhammaystay, qamar suugaani ayaa ka yaabo yaab dhammaystay. Sutay
Thank you.